warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada muqdisho iyo baraha bulshada ayaa maanta waxaa lagu faafiyey in wasiirka wasaaradda amniga ee puntland cabdisamed gallan iyo kolayo uu la socday lagu weeraray degmada carmo ee gobolka bari si radio deljir warkaasi uu xaqiijiyey ayaa waxaan ka wareysanay arrintaasi iyo wararkaasi waxaa ka jira guddoomiyaha degmada carmo ee gobolka bari cabdi abshir yuusuf aboole deljir aad baa umahadsantihiin saa ogtihiin ba salada waxay yidhi degmadii puntland degmada carmo waxayna wadeen xalkii ciidamadii galay boosaaso wayna u dhameeyeen uu gabagabay ahaa wada way dhameeyeen maantana waqtiga oo carmo ka dhacay ma jiraani waa gartay maxaa ka jira marka wararka sheegaya in wasiirka amniga lagu weeraray carmo wax la weeraray ma jirin ma garatay haye see wax u dhaceen wax dhiba oo meesha ka dhacday maaha ma jirin laba wiil baa wax yar isqabtay wiil isqaabkiisa ay wiil gaari meelka geliyey dabeetana na markii baa la dameeyey wax ka saaraana meesha kama dhacay ma waxuu waa iska arrin iyaga dhexdooda wasiirka iyo isqaafyadiisa wax dhexdooda u ahday ahay marka rasaaseyn miyaa dhex martay gudoomiye in yaroo kooban oo aan dhib lahayn baa dhex madhay wax ka saaraana kuma dhicin nabadgeliyiin hadda carmo ku sugan tahay dhinaca kale guddoomiyaha ayaan waxaan weydiiyey maadaama degmada ay ku sugan yihiin ciidamadii dhowaan laga saaray magaalada boosaaso ee soo gadooday bal inuu jiro wax culays ah oo ay degmada ku hayaan amaba bulshada ay tabayso waa gartay ka waran marka ciidamadii carma la geeyay dhowaan oo isumadii keeneen xaaladda degmada waa sidee culays miyaa jira ee dadku ay dareemayaan wax culays ma jiraanin ciidamada awalba degaankaanay u dhasheen ciidamada dowladda ka fisan bay ahaayeen dabadiir bay sameeyeen waxaana xaliyey isumada iyo dowladda ayaa xaliyey goobahoodii farisinkii awal ay ka tageen bay kusoo laabteen iminka haddana waxaan kuu bashaaraya maanta roobkii toddoba saacna hayay ilaa iminka wuuna hayaa roobkii ilaa toddoba saac iyo bar nagu bilaabmay deed saac nagu bilaabmay ilaa iminka roob waana hayaa